washanad guuradii saddexaadii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay aasaaska ururka mutadawiciinta dadaalayaasha dhalinyarada Soomaaliland oo loo soo gaabiyay safyo kaasi oo ay ku midoobeen dhalinyaro ku kala nool magaalooyinka Boorama, Burco iyo Berbera isla markaasina uu gobol kastaaba leeyahay xarun u gaar ah munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa habeenimadii xalay ka qabsantay hotel Reis ee magaalada Boorama waxana kala soo qayb galay mas'uuliyiinta ururada ka howlgala gobolka Hawdal xubnaha safyo ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeyn ba halkaas waxa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta safyo iyagoona halkaas muuqaal ahaan u tusay waxyaalaha uu qabsomay muddadii 3 sano ee uu jiray ururka safyo Hala asaasay 2018 bishii August hadan Soomaali ku sheegana waxa la asaasay 2018 bishii 8-aad ee muddada ururku asaasan yahay ee gaaraysa in caawisa dadkii 3-aad halka u taaganahay sanadkii 3-aad waxay ka dhacday isla magaalada Boorama ee sanadkii 2-aad sanadkii hore ahayna bishii waxay ka dhacday ee xarunta waxa xal jeeda gobolka ganacsiga Soomaaliland ee Saaxil ama Berbera ee wuxuu ka kooban yahay urur safiyo ee saddex barnaamij oo ka kooban yahay waxa ugu soo horreeyo microbuskii si ahaa abaalka uu leeyahay laga aasaasay ee magaalada Boorama ee gobolka Hawdal ee sidoo kale waxa in noo suura gashay in markii dambe gaarsiino qayb ka mid ah marka Soomaaliland oo maxay ilaani intii noo suura gashay waxa ka mid ah Berbera oo sanadkii hore oo aan ku dabaaldegaynay sidoo kale Burco ayaa iyaduna joogta intaas saddexda branch ayuu markaa ururka safiyo leeyahay waxaa soo kale iyaguna jira gobollo kale oo Soomaaliland laakiin si rasmi ah aan ururka uga aasaasnayn laakiin wali hadda ka shaqeyntiisi iyo magaciisi uu ka jiro dad markaa u jooga baa jira saddex oo kaliya ma ahayn sanado badan jira ilaahay waxaan ka rajaynayaa xaqiiqsa in la wada joogtaan oo wada jirtaan maanta waxaan u jeedinayaa waa ururka dhalinyarada Soomaaliyo dabaaldegii sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka dhalinyarada Soomaaliyo waxay sharafnaa waxaan qadarinaa waxaan maamuusnaa inaan u dabaaldegno maalintan sababta iyo ujeedada ay u leedahay waxay tahay inaan anagu isdhiirigelino istusno waxaan anagu qabanayno ee bulshada dhexdeeda ka qabanayno inay tahay wax wanaagsan balaadila dareentideed waxaan u diranahay doorkanina wada diray u dadaalo ururkani darbijiifka weeyaan inta kadibna hadalka waxa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda inay ka wada qayb galaan ay garab iyo gaashaan aad u siiyaan annagoo kooxda yidda baanana aad baan soo garab galnay caawa aad baan ugu tumaynaa aad baan u soo dhaweynaynaa sharaf qiimo qaya intaba le marka hambalyo baan leeyahay markasta oo la arko dad horumar sameynaya ururkani wuxuu ka shaqeeyaa gargaarka iyo caawinta dadka danyarta bilicda deegaanka dhiirigelinta dhalinyarta dadka aan wanaagsanayn ma ogola mar walba dad wax fiican qabanaya ururka waxaan u sheegi lahaa dadku waxay ii sheegayaan dhageysanina ururada hawl in aan la niyajabin oo hore loo socdo maanta waa sanad guuradii saddexaad waxaan isugu yimid doonaa ama ka wada hadli doonaa insha Allah sanad guuradiina tobnaad iyo tiina 12-aad horta wixii loo samro unbaa isan leh wixii loo samro unbaa laga midhaliya awalan u aqbalaynayaa ururkan safiyo tan ugu aqbalaynayaa sanad guuro kale haata ma aha balse waxa saddex jirsatay oo caawa saddex jir ay u tahay riyadoodii ahayd inay bulshada gobolka Hawdal xarunteeda magaalada Boorama iyo gebi ahaan goobaha ay tiriyeenba bal inay ka garab siiyaan shaqooyinka ama hawlaha kala duwan hal kelmad oo kaliya loo odhanaysaan si ay walaalaheenna ula farxaan kaliya qof kastoo halka fadhiya waxa rabaa inuu ku dhawaaqo hambalyo hambalyo waa mahadsantii safety organization haddalatan waa urur aan odhan karo waa urur ku haboon kuna saxsan doorka ay bulshada ku hayaan waa dad u qalma arrintaasi quruxda badan leh ay ku caawinayaan dadka dhalinyartooda ama dadka gobolkooga anagoo ka tala soomahaan mar walba waxaanu dhiirigelinaa oon ka shaqaynaa dhiirigelinta dhalinyarta ka shaqaynaysa wanaagga
taasoon ku dhigirno magarnaysa inay horumarkooga inay mar walba ka shaqeeyaan horumarka bulshada marka koox dhalinyaro ay isku timid urur sameeyay ururkaasina wax qabadkiisa uu muuqdo waa bogaadinaya la hambaliyo Borom Innovation hamna mar walba inoogu imaado insha Allah adaw ma sa taxa shacab yaradan under 20 ga ama under 25 years ka tusaale inoo yihiin hormuud bay inoo yihiin waanu duceynaa marka hore waxa kaloon anigu dareemaya in saddex sano la soo wado barnaamij volunteerism ah runtii waa aad iyo aad u adag saddex sano ay laga shaqeeyay dawa ka sii kordhin doonaane laakiin runtii anu kama eegay xagga hambalyada laakiin waxaan ka eegayaa saddex sano imrigaa kamid inaad ka shaqeyso danguud runtii wax sahlan ma dalyarada ugu hambalyeeyay guul baad gaadheen meel fiican baad gaadheen waalid garab joognaa aniga oo ku hadlaya abga ururada ka waaweyn ee gobolka gabagabadihii gunaanadkiina halkaasi abaalmarna waxaa lagu doonsiiyey xubno ka mid ah ururka Sofiyo oo lagu bogaadiyay kaalinta ay ururka ugu jiraan suxufi cisqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Udal.